السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالسوين سودا وادا ومعلن حسن أو نيو ودا مركاسي قيبتي اللوات حسن توب يوتيوب كميا لغا جابسدي ميا محان كورادا لغا حيداي ميسه إساقا عيارون هانتي كسمي برايفت كسمي وحق عصب أو إلا أي حالي طولا أن راديناي تاسي أو مركاسي وقدام بينتي أن سوهلي تستهلنا عن رهانتي نتسي دونو habka ay hawshaasi weyn u dhacday waxa waqtiyadan dambe la isla dhaxmaraya in durdur group oo ahaa run ahaantii media group oo ahaa youtube-yada ugu weyn waaweyn ama ajiyada social media ugu waaweyn kamid ahaa ayaa hawada laga waayay dhowrkii cishay ugu weyn ugu dambeysay sababtu maxay noqon kartaa awal waxaan ku sharaxay haddaad videogayga hore daawataan oo halka hoose ka arki kartaan in qaababka lagu weyn lagu jabsan karo oo waliba aan raaciyay qaababka lagu soo celin karo waxaan maanta kuugu darayaa in laga dhigi karo videoga mid la qarin karo si looga faa'iido markaas buuqaya sawaxanka jira markaasi haddaba waxa weeyaan waxa inta aan hawsha aan gelin waa in marka background-ga aan xasuusiyo ama wixii aan xalay tola ka hadlay aan dib u xasuusiyo kaasi oo ahaa in sideedaba laba siyood on YouTube-ka loo xiri karo number 1 adigii oo markaas sameeyay afar arrimood in sameeyay oo ah inaad ku xadgudubtay markaasi xeerarkii YouTube-ka u yaalay oo ahaa community guidelines ka leeyahay number 2 adigoo sameeyay spamming oo inta qaado maxaan ku raay YouTube link aad qaado website-yada kala ku faafiya dadkuna marka ay ka shakiyaan number 3 oo ahayd misleading adigoo dadka markaasi misleading ku sameeya oo marin habaabiyo oo waxaad sheegaysiyo waxa kalena ay kala duwanaadaan waxa kale oo ku xigay copy strikes oo ah in copy strikes lagu qabto daawada kala ogow faraqa u dhaxeeya community guidelines strikes iyo copyright strikes waa inaad kala ogaataa copyright strikes waa originally wax video aad soo geliso qof sheeganayo community guidelines kana waa xeerarka iyo qawaaniinta YouTube-ka u yaala oo inaad markaa aad ilaaliso ay tahay hadday tahay maxaan ku raay aflagaadada iyo inaadna wax aflagaada soo gelin cayda waxyaaba dadku kala haysanayaan waxyaaba qaawan wixii dadku dhibsanayaan dadka bini'aadanka nolosha caadiga ah ay dhibsanayaan in laga ilaaliyo si dadka marka YouTube-ka isticmaalaya ay compatible u dareemaan that is called marka community guidelines strikes waxa kale oo markaasi jira copyright strikes-ka oo ah isagu mid qof wax uu soo samaystay uu YouTube-ka soo gashaday in aad kaga xadgudubto labadaas kala duwan mid walba 3 jeer baa lagu tirinayaa 3 jeer haday ka buuxsanto waxaan idin number 1 waa maxay waa warning digniin number 2 maxaan idin discipline markaas edeb waa lagu edbinayaa number 3 na waxaan idin ina termination lagaga dhigayo oo lagaga taqalusayo 180 maalmoodna aad ka maqnaanayso YouTube-ka waxa kale oo si raaciyay ahayd misleading t-shanaadna waxay ahayd waxa la yiraahdaa impersonation oo ah inaad iska dhigto qof aanad ahayn oo qof aana ama la yaqaan magaciisa soo qaadato oo matasho markaasi oo ugu dambeyntina YouTube-ku ay daawada soo ogaadaan intaas ay ahayd waxaan ku soo daray oo markaan cilmi baaris sameeyay mar walba waxaan ka heenaa dhinaca aqoonta maxaa macquula maxaan macquul ahayn is it logic or is it not logic waxaan aqli gal ma tahay mise aqli gal ma then waxaan ka fikirayay la xalay toole inaan helo ma laga dhigi karaa YouTube channel-kaaga ma ka dhigi kartaa mid private ma ka dhigi kartaa oo maalmo ma iska haysan kartaa marka dambena ma soo cishan kartaa hadda waa sida uu maagan yahay markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyay uu maagan yahay baa dhici karta I'm not sure ma hubo qofka bini'aadanka wax kale uu dhici karta inay ku dhacday laakiin wixii dhici kara ayaan kuu sheegayaa intaad YouTube-kaaga aad hawada ka saarto ood soo calaacasho ku labaad aad furto marka dambana aad hawada soo geliso waxaan been sheegayaa maaha hadda ayaan tusi doonaa qaabka lagu samaynayo waxaan waliba kugu tusayaa YouTube-kayga ayaan kugu tusayaa mogtaan leeyahay YouTube channel-kayga ayaan kugu tusayaa waxa weeyaan intaan tus leeyahayna delete-ka ayaa laga yaabaa moogtahay laakiin I will be very careful waan ka digtoonaan doonaa choice-kana waan fiirin doonaa waxyaabaha ku macquulka ah way dhici kartaa in YouTube-ka la qariyo taa maskaxda gasho in YouTube-ka la qariyo way dhici kartaa iyadoo ujeedo shakhsi ah oo ama subscriber-ka lagu kordhinayo ama sympathy-ga dadka ay ka naxaya ama sida ku caawinaya ama kugu xidhnaa si loo kordhiyo boostiga loo kordhiyo oo qofku oranaya YouTube-kaygii waa layga xidhay waayo marka hide lagu sameeyo gebi ahaanba YouTube-ku waa qarsoomaya
inaanan sii guda gelin qaabka uu qarsoomayo iyo waxoo dhan hadda ayaan tusaya ila jooga stay with me step by step baan tusaya idinkii oo fahmaya weliba waxaan nagu tusayaa YouTube channelkayga halkaad ku odhan lahaydeen mid kale ayuu ku samaynayaa Xasan Quraani channel ayaan kuweyn ku samayn doonaa ila jooga soo noqod wanaagsan hadaba waxaan hadda dul joogaa waxa weeyaan YouTube channelkaygii baa dul joogaa tusaalaha aan sheegayo qaabka uu qofku markaa YouTube channelkiisa uu qarin karo ee macquulka ah ayaan hadda markaasi ni wada hadaba waxaan dul joognaa waa YouTube-Kiisa aad arkaysaanba waxaan tagayaa markaas YouTube channelkayga ayaan markaasi aan tagayaa aan sawirkayga dhinacan aan geeyo videoga si aan maxaan ku dhahdaa oo aragnaan halkan waxaad arkaysaan markaasi YouTube channel membership studio yaad arkaysaan sida halkan ku walayn waxaysan hadaan fartani waaweyneeyo good waxa la tagayaa markaasi setting ayaa la tagayaa setting marka tagto halkaas uu ku geynayaa aan dib u soo qaada markaasi sawirkaygan halkee la tagayaa markaasi waxa la tagayaa meesha ay ku qoran tahay sad calaamadeeda oo arkaysaan u fiirsada advanced settings ayaad tagaysaa marka tagto halkaas aad ku ayaad ku sii dhufanaysaa then you go down waxa ku soo baxaya markaasi delete the channel baa ku soo baxaysa delete the channel baa ku soo baxaya u fiirsada markaas delete the channel marka lagu dhufto halkuu ina geeyo u fiirso delete baan ku dhufanayaa channelka markaas okay wuxuu igeeyay markaasi emailkaygii buu igeeyay marka waa inaan passwordkii markaasi aan geliyaa waxa ii soo baxday markaas sidan ayaa ii soo baxday whatever you are about to markaysa hide or delete your YouTube content for Xasan Quraani channel waxa weeyaan waxaad markaa hide garaynaysaa ama aad delete garaynaysaa markaa YouTube channelkaagii Xasan Quraani halkan waa I want to hide my channel waxaan rabaa inaan qariyo my channelkayga inaan qariyo oo YouTube-kayga inaan qariyaan rabaa iyo I want to permanently delete my content halka iskuguma dhawaanayno waayo gabi ahaanba hawadu ka baxaya ma qarsoomayo mana soo noqonayo halkan aan ku dhufanaya waatan meesha ay sirtu markaa ku jirteen maaganahay markaas halkaas weey waa su'aasha markaasi taagan maxaan ku dhahay xalay tola aan ku darin rabay researchka iyo baaritaanka inaan ku sameeyo aan rabay waa halkan weeyaan qofku YouTube channelkiisa waa qarin karaa markuu qariyana wuxuu oranayaa markaasi waa layga jabsaday ama se hawadaaba laga saaray buu oran karaa dhowr maalmood ka bacdina waa iska soo cishan karaa u fiirsa markaas I want to hide my channel waxaan rabaa inaan channelkayga qariyo this will make your YouTube content activity private this will make your YouTube content tan ayaa ka dhigaysa fiidiyoyada YouTube-kaaga an activity iyo dhaqdhaqaaqyada aad sameynaysay private kuwa gaar ku ah select marka all of the following to confirm you understand marka dhammaan markaa select garaya si aad u confirm garayso inaad fahantay haddaba u fiirso the following will be made private until you re-enable your channel macnaha waxa weeyaan waxaa soo socdoo dhanba private bay kuu noqon doonaan ilaa iyo adigu aad dib u soo ceshato until you re-enable your channel u fiirso your channel name-kaagu iska jirayaa inta video ee public kuwa way jirayaan intii video ee playlist ku jira way ku jirayaan likes ti waad haysanaysaa subscription-kii alada channel waad haysanaysaa mogtahay halkan maxaa la yidhi the following will be permanently deleted haddaad taabato halkaasi waxaa lagaa delete garaynayaa iyo comments markaysaa comments-yadii iyo reply-yadii ayaa lagaa delete garaynayaa marka qofku wuxuu taabanayaa number 1-ka ayaa taabanaysaa inta kale ma taabanaysid ka bacdina hide ayaad leedahay marka waxaa macquula inaad ogaataan oo shacabka markaas Soomaaliyeed ay ogaadeen ay tahay in ujeedadaydu waxa weeyaan aniga maaha Xasan Top waxa weeyaan wuxuu ka dhigtay hide maaha laakiin waa laga dhigi karaa logic way aqli gal way waana laga dhigi karaa private baa laga dhigi karaa oo la qarsan karaa marka waan isla fahanay aan ka noqdo sidaas ayaa looga dhigi karaa markaasi mid in private ah
markaan maskaxda ka shaqaysiiyey su'aasha aan isweydiiyeen idhi markaa intaasi ad xalay sheegtay maahine is it possible suuratagal ma tahay in laga dhigi karo private maadaamuu public leeyahay private ma laga dhigi karaa ugu dambayntiina waxaan daawaday iyo dhegaystaba aan soo ogaanay in private laga dhigi karo oo la qarsan karo xilliga alla xilliga aad doontana aad soo ceshan karto ma dhici kartaa xasan top in maxaan ku dhahay uu sameeyay ma dhici kartaa in laga jabsaday ma dhici kartaa maxaan ku dhahdaa in YouTube ay ka xayireen saddexduba markaa waa macquul mid ay tahayna ilaahay baa og inagu ma garanayno laakiin mar walba waxaan ka fiirinaynaa dhinaca cilmiga logic ma tahay aqligal ma tahay baan inagu ka fiirinaynaa waxaan soo ogaanay haddii aan nahay markaa maxaan ku dhahay Xasan Qurani channel iyo in dadka ku xidhan bay daawanayaba inay macquul tahay qofku inuu ka dhigi karo YouTube channelkiisa private ka dhigi karo waa macallin Xasan oo nile maalintu hani wacnaato